agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya doctor guuleed cabdi jaliil ayaa maanta furay shirka saddex biloodlaha ee isku duwidda howlaha caafimaadka soomaaliya ee 2023 kaas oo diiradda lagu saari doono xaqiijinta in dhammaan dhaqaalaha ku baxa taageeridda adeega caafimaadka uu ku salaysnaado hannaanka xirmooyinka caafimaadka asaasiga ah si loo hubiyo helitaanka adeeg leh tayo iyo hufnaan iyo in bahwadaagta iyo wasaaradda caafimaadka soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen hirgelinta iswaafajinta maalgashiga iyo qorshaha qaran ee caafimaadka shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb gelaya agaasimo waaxidyada wasaaradda caafimaadka soomaaliya hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka xubno sare oo ka kala socday xafiisyada kala duwan ee dowladda dhaqaatiir iyo kaadiriin caafimaad waxaana madasha lagu soo bandhigay doodo quseeya arrimaha caafimaadka dalka oo ay ka qayb galeen khubaro kala duwan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya doctor guuleed cabdi jaliil oo shirka furay ayaa tilmaamay in la joogo waqtigii ee dowladda soomaaliya qaadan lahayd mas-uuliyadda mideynta iyo baahinta adeeg bixinta caafimaad ee dalka iyo in qof walba oo soomaaliya uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh la iskuna halleyn karo in la joogo waqtigii dowladda ay qaadan lahayd roolka ama kaalinta hore ee markay imaato xiriirinta ama bixinta adeega caafimaadka ama ukuurgulidda ama kormeeridda dhammaan sektorka caafimaadka saaxiibada oo kala shaqeeya dowladda gaar ahaan wasaaradda caafimaadka qaarkood waa laga yaabaa inay walaac ka qabaan capacity-ga ama kartida dowladda ama gaar ahaan wasaaradda caafimaadka laakiin waxaan si maaragtay ku faanid ku jirto u dhihi karnaa maanta waxaa la joogaa waqtigii aan dhihi lahayn waxaan awoodnaa in aan mandate-kii iyo mas-uuliyaddiina la saaray ahayd adeeg bixinta caafimaadka si maaragtay ku jirta kartii inaan u awoodno inaan bixino waana proof garayna arrintaas saa ka warqabtaan markii ugu horreysa dowladda waxay fulinaysaa mashruuc la yidhaahda damal caafimaad oo ah mashruuc marka la yidhaahda prioritizationkiisa ama in owliyaadka dowladda dejiso cidda u fuliyaysa iyada go-aan ka gaarto maamusho dakhliga ama kharashka ku baxaya mashruucaas maaragtay waxaan isleeyahay marka haddiiba aan proof garayna inaan leenahay kartidaas iyo capacity-gaas aan ku fulino mashruuc intaa la eg oo aan ugu mahadcelinayo hay-adaha maaragtay maaliyadeed sida world bank in ay maaragtay aamineen ku dhiiradeen in ay kaalintii dowladnimada xoojiyaan u dhiibaan adeega inay iyada fuliso go-aan ka gaarto doorkii ama hogaamintii ay lahayd inay soo celiso saa daraaddeed shirarka saan oo kaleeta oo maaragtay isuduwidda iyo xiriirinta adeegyada caafimaad haddii balatformyadan oo kaleeta loo qaban jiray de in ama la naar jargareeyo ama la maaragtay ay sii shaqeeyaan parallel systems ama coordination isdhinac socdo ama qorshayaal isdhinac socda inay maaragtay ay socdaan maanta waxaan aaminsannahay in la joogo waqtigii aan annaga iyo partnerskeendii aan commitment ku geli lahayn in roolka hogaaminta adeega caafimaadka dowladda ay qaadanayso shirka isku duwidda howlaha caafimaadka soomaaliya oo saddexdii bilba mar la qabto ayaa lagu falanqeeyaa guulaha laga gaaray howlaha caafimaad ee dalka iyo qorshooyinka hortabinta leh ee horyaala wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada soomaaliya waxaan gabagabadiisa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiima xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho